ciidamada ururka 49 guulaysata turnaanka ciidda 43 ee ciidamada xoogga dalka gobolka Gedo ee saldhiga Baardare ayaa maanta burburiyay saldhigyo Al-Shabaab ee ku lahaayay deegaanka Hoosmaad magaalada Baardare ee gobolka Gedo gaar ahaan deegaanada Daar Macallin iyo sidoo kale deegaanka Cabdi Afe Daar Macallin waxay Baardare u jirtaa qiyaas ahaan 30 km halka deegaanka Cabdi Afe ay u jirto 45 km kagana beegan dhanka galbeed ee magaalada Baardare Hedegle Maxamed Wali Cabdullaahi Xirsi habaandulaha ururka 49aad iyo sidoo kale Dhamme Cali Maxamed Xasan taliyaha ururka 49aad ee guutada tobnaad ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka howlgalkan iyo sidoo kale qasaaraha nabadiidka loogu geystay waxaan ka howlgalnay deegaanka Cabdi Afey oo u jira kilomitir ahaan degmada Baareer 45 km wuxuu ahaa deegaan ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen kana dhibaateen jireen ummadda Soomaaliyeed oo isbaarooyin iyo waxay wada goos iyo u joogeen buu ahaa hororkan wuxuu qayb ka howlgalnay hor u socday qayb ka aan horay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan ay wadeen annaguna ururka 49aad nahay aan qayb ka ahayn deegaanna ku xeeran Baardare oo horay aan u tagnaa jiray hororkan hororka sabab qayb ka ahaa meesha waxay bar ay fadhiisan ku leeyihiin nimanka nabadiidka Al-Shabaab hoolka dagaalka baa ka dhacay saaka wuxuu dhahay hoolka abaara 3 saac oo subaxnimo saaka markay ahayd ciidamada loo qorsheeyay ka howlgalay isla haddana meesha aan kaala hadlayo ku suganahay waa jiidda hore ee dagaalka ilaahay waa nuuguli cadowgana khasaare baan ayaa ka soo galay ma jooga cadow badan ma jir wax yar oo isbaara loogu talagalay jooga ee ciidan hadda badan oo culus annaga noo barri karin muusan joogin ayagoona khasaare baan ka soo gaaray wad arkaysa deegaanka hadda meesha iyo deegaanka ay deganaan digoga ay ku jiraan iyo meelihii mataqaanada ka dhibaateen jireen oo ina hadda ay gubanayaan raashimo meesha ay ku arursanayeen ayaga mataqaana haye laftooda oo khasaaro ka soo gaaray dhimashay dhaawac leh anoon ilaahay baa noogu guulay meesha hadda ka hadlaynay aan joogno sidaad u aragtaanba waa jiidda hore ee Cabdi Afey kooxaha nabadiidka ee caadeystay inay dhiga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed banaystay oo ku cawna qabtaynaayay mataqaana dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa sidaad ogtiin baan horey uga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaana Daar oo loo aag bedelay ee la geeyay Cabdi Afeeyay ee abaarihii 11-kii aroornimay saakeeyay aan ku galnay waan uga gacan sarreynaa howlgallada waa howlgallo qorsheysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaana in looga gacan sarreeya mid baahsan ma aheen wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreyso aad baa u mahadsan tahay waxa weeye guudahan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan lana garab istaagaan xogaha iyo mataqaana informationada cadowga iyo hiiliho intaba annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhiiganaga u hurno una dhimana dowladnimada haddii Allah uu dalo ogolaado sidaad ogtahayba waxaa noo qorsheysan in la xoreeyo jubooyinka sida madaxda naga sareysa ay ugu shaaciyeen horey u shaaciyeen in la xoreeyo jubooyinka ee meelaha ay ku dambeeyaan nabadiidka ee oo ah saldhigyada ah in laga xoreeyo sidaa darteed annaga taliskanaga waa garbaari guutada ay degan tahay wadada isku xirta garbaari iyo Baardheer ayaan saaka ka howlgalnay waan uga gacan sarreynaa insha Allah taala wixii dhimanna waa soo afjari doona Umar Idris Ahmed warbaahinta qaranka magaalada Baardheer ee gobolka Gedo